xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta aragtidooda ka dhiibtay kulanka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada kaga furmay magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayay amniga qaranka oo ay ka qayb galayeen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sheegeen in ay filayaan inuu ka soo baxo wax wanaagsan oo Soomaaliya waxtar u leh. In xaaladda Soomaaliya laga hadlo si guud ahaan ama siyaasad ha noqoto ama amni ha noqoto ama dhaqaale ama bulsho, mar waliba waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan amarihii looga hadlaba intaasi kuwa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba wax u tara. Balse marka amni la yidhaahdo, waa midda ugu sii muhiimsan ee maanta dadka Soomaaliyeed ee mar waliba ayaga ay u hanqaltaagayaan inay arkaan Soomaaliya mar kale amni hesha, nabadgelyo ku dhaaloodaan shacabkeeda ilaa xuduud ka xuduud. Qofka Soomaaliga xaggee ka timid iyo xaggeeda socotaa asigoonan cabsi qabin inuu ku shaqaysto, inuu ku negaado, inuu ku hurdo ku soo tooso, runtii waa wax Ilaahay laga baryo. Haddii la heli karo dadaalkeedana ee rag intuu tashada ee wax ay ka soo saaraan ay wanaagsanne, waxaan leenahay wax la soo dhaweeyey murmay oo laga hadlayo amniga dalka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaan rajaynaynaa natiijooyin wanaagsan inay ka soo baxaan. Waxaad ogtihiin shirarkeennu inay aad u badan yihiin, waxqabadkeennuna yaryahay. Kan waxaan rajaynayaa in waxqabad loo bedelo oo haddii la ku run yahay qorshayaal badan oo amni baa qoran laakiin aan la fulinin. Marka waxaan ka rajaynayaa in muxuu ahaa kan uu noqdo kii la fulinayay. Ummadana haddaysan amni helin, dee horumar ma gaarto, dowladnimo ma gaarto. Amnigu waa kow, midnimada iyo amniga labadaas baa ugu muhiimsan qaran iyo dowladnimo labadaa in la helo weeye. Waxaan rajaynayaa inay ku guuleystaan dadaalka gobolada iyo dowladda amniga Soomaaliya. Saad ogtahay 72 sano Soomaaliya amni ma ahayn, dowlad la'aan baa jirtay. Hadda dowlad baa dhisan alxamdulillah rabbil caalamiin. Maalin maalinta kasoo shaqaysa wuu soo roonaanayaa. Dowlado waaweyn oo annaga naga mid ahaay oo dowladaha muslimka ahaay oo annaga naga horreeyay baan ka wadaa ayaa maanta ka amni fiicanaha annagu. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto amniga guud ee Soomaaliya iyo in lasoo afjaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ilhaan Jaamac Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.